nagu que era un güey. Qayrka uu guursaday naag maxaad u guursan wayd adigu? Su'aalahaas ay kaaga bannaan tahay. Ilaa qayrka uu guursaday maxaad u guursan wayd? Ma ku damba life ka inaad soo gashid saddex jeer? Ma ku damba inaad si socoto soo socoto tiribada? Ma ku damba inaad basasha iyo tamaandhada aad kala reebatid? Ma ku damba sagaashan kaba inaad cunto saa u walaaqdid? Afartan bax kama hadid oo waad samaynaysaa saambuusihii shignigii, waad samaynaysaa baswaaskii baagiyaa lagu cunayay saambuusihii. Waxaad ka hadhid ma leh apreena waxaad leedahay annagoo kana inanka carabkeed u sheeganaysid iyo inanka isaaqeed u sheeganaysaad leedahay kuwa lama soo dooranayo waa shibusiyaan. Jabuuti bay ku dhasheen, maxaa u diidaya in la doorto? Maxaa u diidaya inay noqdaan maayar? Ma adigoo kaadi ka shimriraysan ayaa loo jawaabaya? Ma adigoo kaadi ka shimriraysan aya yaa u diidi kartaa? Ii sheeg bal oo amar lagaaga qaadan oo lagu daba fadhiisani maya. No way. Ismaaciil Cumar Geelle xafidahullah ee leedahay waa sidan iyo sidan. Ismaaciil Cumar Geelle aabihii baa usoo shaqeeyey, qajeela ubadka marka lala xagaa baxo ay wadannada kale ay ku dhalanayeen. Aabihii iska daaya awowgii baa usoo shaqeeyey. Adigoo harawo ka yimiday iyaa doonaysaa inaad tiraahda dadka wadaniga talaaliyaaga nacalo zubdeg sambaladaabaa cune maxaad tiraahdaaya kale? Walaashii waa ag seexanaya adigu walaashaa indhacas iyo ta beljiga joogta maad ka soo garabtoysiin? Ma laba tuush baad lahaydeen leer? Ma laba kaniifaad lahaydeen leer? Soo inigii maqsin wada seexanay, maqsinna raggu seexanay, maqsin islaantii odigu seexanay, hablowna ayni dhex seexanayeen. Halkeed ka timiday bal? Ma eero baad ka timiday? Ma balaatoo baad ka timiday bal? Noo sheeg halkii aad seexanaysa umownahay. Walaashii markuu kariifka mayranaya waa la ismaqlaa, hooyadii baa halkaa ka qaylaysa. Aabon, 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 ii wad sheekada. Adigu markaad 18 xawaashka boobaysa, khudradda boobaysay, shumburada ku cunaysa xasan qosraya meeshiisa, khamrada ku daldalaysay halkaas, halkay walaashaa ku mayranaysa? Masinka sare kaniifka ku yaala soo maahin? Halkaasay ku meydhanaysay? Ma laba tuush baad lahaydeen iyo laba kaniif? Ma kaniif lafabo yaad lahaydeen? Kaniifkii labada lugood la fadhiisanayay muun ahayn? Labadii lugoodu iyo godkii? War waxaanad ahayn dawmadda, iska gadin, iska dhaadhicinin. Cawaan baa wax dhegaysata u badan baraha bulshada, laakiin inta ku taqaana asal fasal. Odaygii ku dhalayna gabood buu dadka irbada ku mudi jiray. Medesaa uu ahaa ma jirtaan, firmiya buu ka ahaa gabood. Markuu soo dhaadhacana xadiidku shumburada la tegay. Iska gadin markaa, stop. Safe garaysa intaad safe garaysanaysid. Innamada erbeebeeda, innamada u shaqeeya aktiviistka soo reesooga ku jira ayuu yidhaahdaa waa siwaalku sita. Adigu siwaalkaa sidata meydka labistay? Meydkaad ka labisatay? Aad ka xaragootaa? Ah, dharka meydkaad ku xaragootaa? Adigoo warasi warasa warasi warasa warasi warasaada u socda nacalabu jisag. Adigoo warasi iyo warasaada haya oo kaba casaana sita, siwaal casaana sita, sidii naag dhiig le. Naag dhiigu ka yimidoo periodkii qabta. Ah, anagu waa kan waa soo labisan. Hadda wuxuu ka soo labistay waa diqihu haynay. Wallaahu billaah, markaasuu ku
ya kaliifki walaashii buu ku aqmayda walaashii baa ku aqmaydata xafadooda garab seexdaan idinku ismaaday in garab seexanayn war ilayn aadan jibbe inantii sumayna ku agmaydhan aadan jibbe ma eeroobuu galay mise boorkuu galay in plateoguu galay mise xaafadaha boorkuu galay iyo sheeg bal halkii kaartaysi ismuuna galayn war kaniifka dadka ku caayaysa kaniifkii aad ku maydhanaysa walaashaa kaa daba galaysa muun ahayn kaniifkii hooyadaa kaa horgalaysa aabbahaana kaaga dambeyna muun ahayn ma laba kaniifaad lahaydeen ma laba daarood baad lahaydeen ma laba aqal baad lahaydeen daar keliyaad lahaydeen uu rajigu ka dhacaye kee dadka iskaga gadi annagu maxay baan soo barannay iskuulkeed ka soo baxday iskuulkaad ka soo baxday maxaa la yidhaahdaa saaqid alkoligaad ahayd alkolig nolosha ka dhacay wacalaykum asalaam abu macan alkolig nolosha ka dhacay baa tahay cidna waxba kuma soo wado cidna wax kuma siinayso gaba kalte naagta iminka la leeyahay eed ku difaacaysid reernimo ee lacagta kuu soo diraysa western unionka kuugu soo diraysana waxaan leeahay ee kugu soo jeedinaysa ee kule madaxweynaha madaxweynaha sidan kale madaxweynaha naaga doobiyaa la dhashay waa halkaagiiye waa halkay aad odhan jirtay waa dangerise dangeris bay kugu noqon waxaan sheegayaa gabadha soo diranaysa ee ii hadal leh ee ii difaac leh madaxweynuhu tan oo kale oo doobista ayuu iyaa la dhalatay reer la caayay reer la caayay imanaysaa nin la caayana nin loo caayay imanaysaa war rabbul kacba haddaad joogsi weyd adho giba fag anugu waxaan madax ma qabo guddi iyo guddoomiyay qaqabtana malihi ma qabo kuwaalan baad soo dirani waa loo jawaabi adigana waa lagugu dari marka edab yeelo edab yeelo edab yeelaan ku yidhi waad isgaranaysaa taan sheegayo ood ku jirtaa maalintii dhaweydna western unionkaad u soo dhigtay haddaad doonaysid macal rasiidkiina halkaa la keeno ee cabtii watergeer kaa dhicin waa la keenay adigana fadhiisa markaa kuwa horaa eeday diritaanka ninkan soo dirayaan kuwa horaa eeday iska warhay aabi wase calooshii uu shaqaystaa annaga ha noo soo dirin aawo isigu waa kane way hagee ku taalla magaaladaada kuma taalla irtiriq bay ku taallaa waa manigramo mise waa western union irtiriq magaalo yaroo toban kilometer ii jirtay ku taallaa berisu waxaa tegi ii wad waxbaa ka bedelin sida waxbaa ka bedelin inanka ay usoo dhiibtay inantaasi ay usoo diray magaaladuu degan yahay magaalo ka shashaysuu ku soo diray waxbaa ka bedelin buu leeyah ma yacni ha ka bedelin waan tegi karaaye wax yar bay ii jirtaaye naanaaf oqalaanaab handikaab baa tahay bilaamatay fatraa wulay
confiance wax kas manigram magaaladeeda manigram waa 100 meter bay jirtaa 200 meter ii wata kala waa khamiis shalay baan nin soo dhigay soomaay shalay baan nin soo dhigay khamiis maahay gacanta ku cunaysay soomaay manigram biyo magaaladaada ku taala halka maacow halkaasaa dadka ku jirjiiray halkaasaa dadka maxay haydaan ay adigu wadnaha ugu qabanay halka haddii la ii soo diri waayey kaan doonaan jiiraya ayaad kaa fuwayntaa aabbahay asalkaaba wase ada inantiini banaanada joogto weliba tu kalena waan kuu soo wadaa tu kalena waa la ii soo diray taa kalena banaankan keenaya On me demande quoi je vis. Je vis sur l'amour et j'espère vivre le mieux. Cousin. Inch'Allah, mais il m'a dit que tu as dit que tu as dit itr magaalada oo 30 km ee jirtay ku taala bari soo xatay ay xabaaka bedelay sida imi ka shaqada bilaabato fatraa wala konfi hadda shaqadu bilaabato leey hadda iyo kow wa markii qadaadiicda loo soo diro waa maalintuu kalluunka cuno waa maalintuu hilibka doontaan u jeedaa hilibka inta kale kalluun buu cunaa laba eero iyo saddex eero joogte waa maalintuu hilibka soo doonto Mais il faut avoir honte. Il y a des limites. Ah. Il y a des limites. Quelle limite, Oria? Quel côté va la douka sa table? Ishek. Iwa teka la kale alkan balgu sobandigi. Kale. Alkan kale. Quelle limite? Quel côté na wa ka sa table? Ishek. Iwad Aatri Maatri Warya Waqist Manigram magaalada Aan ka soo galaya Waa 100 meter bay jirtaa 200 meter Inshaallah meeshii waxa ku taala itra magaaladeeda kuma taalo itra magaaladeeda 30 km ee jirtay ku taala bari soo xatay où est passé notre culture et tradition culture kama geedki city baa la joogaa inaadir waxa ka qaldan inta maxaa isla yeelayaasha magaadki city baan fadhinaa meesha city ka dheereeday inaadir xeer ma goynayee Odayadi xaarka saaray miyano Ah, ali fahmalay ali fahmulay kala daa City ma fadhiyo Geedki xaarka ma fadhiyo Abaantay ga xaarka iyo waxa doonaysid iyo culture kaad ka sheekeynaysid halkaas la tagay Maayn Bartan maayn Laba ka wallaha Bartan lagu kabeeya Habaaka bedelay sida imi ka shaqada bilaabato fatraa wala confiance waxaasti manigram magaaladeeda manigram waa 100 manigram halka looti la dhigay lacagta la ka doona la yirina waa wasarinyo manigramna magaaladiisa ay tahay marka manigram laguma soo dirina wasarinyo baa lagu soo diray iyaa lagu bixinaya waa ninka يعني قلبدو اي بوخيساي ستوب قلبدو اي بوخيساي رير ليرادو
oxygen baa taa inaad erayso iskana dhulkaa kale ku nafis korkan iga korkayga kala tag faarax qaalib qaalib can you go do not come faarax qaalib inaad er korkayga kala tag nacasnimada iyo nafisaada dhulkaa kale ku nafis ma maantay dhulkaa kale aada ku nafis ciise iyo waxaad ka sheegaysa madaxa ku qaado madaxa madaxa saaro not me in waxaa kaloon usoo galayaa kani isku kala jawaabaya ee laba wajiilaha ah ee dadka halkaa hunguriga u qabanaya lacag ii soo diraana ayni difaacaye hebelow lacag ii soo dir maanta laba kelmadood baa ku yidhi sideeha maanta lama seexan mayn kaniinkii lama qaadan mayn sidaanaan hir mayn kanaan hidhi mayn war cid walwal iyo walbahaar uu ku hayaay ma jirta hadalkaagu handikaab baa tahay meel yaalla handikaab baa tahay dawada loo miiso maad faantay qalbadana waxaa ku buuxisay reer baa ku cuqdad baa ku haysa dee ilaahii kaa dhigay innagu ma nihin ana qabqabsanin hanana sudhan eedse ilaahii kaa dhigay reerkaas aad faantay hana sudhan reerkan mamaasanaad afka ka dhigi laadahay way saa wada galeen iyagoo maxaya cidda soo gashay reerkaas hadduu soo galay ciise o dhanna way soo galeen number two simple ciise o dhanna wuu soo galay in waxaan sheegayaa sulcabtooy oon waqti u waayey because dee anigu sideeda ma yihin naagta suulka ku gaadhay afartan jir caa tiri laakiin comod baan wax walba kaaga idhi haddana by voice yaan kugu sheegayaa caa tiri mana qorto mana akhrido fartan qoro iyo fartan ku akhriyo ma adaa igu shaqeeyaa ena jasta sheegna suul cabtooy siilay calcal yelay dhegdheg badan waan kaa jari hooyaday haddaan ku arko caadiri warkaaga igu socda wallaahi naagta calcalyada ciishanaysa ee calyada badan leh jinsigiinee baa tirmayn sagaal awowgaa mid yahay adigu was hablaha maxaygu way maxay way nacaan way ii sheegeen intay nacdaanaa kuu sheegi dee waa ta waalanay aniga dad iigu xigtay halkan degan bermigam degan ee waalatay dee annagu taas way naga waalatay madaxaan u salaaxnaa mataqaanid jooni ma jooni baa reerka naa reerka mamaasan madaxa iisaayaan u saaranahay kas curaddii baan ahay anu inta london joogta way yaqaaniin waxaad u sheegi weyda magacdooda dadi qaa taqaanid kadibad naakirada saasaa lagugu ogyahay laakiin beerka ka ogsooni inta kula soo xidhiidha waa intii bahdood iyo tolkood dhabarka ka tooganaysa lahayd hebel iyo hebel reer hebel ha laga saaro ee iyaga usha lagu garaacay in lasoo dubeeyey iyo adiga kula soo hadashay taasi kow ka tahay soo mayn laakiin ba cabdiraxmaan axyaa casabe waa tolkay wayna igu faanaan barsho wanaagsan haddaad barasho aad u baahantid inaan kuu sameeyo kaniisob haddaad u baahan tahay inaad barasho rabeed samaysatid ba cabdiraxmaan ka gudaha jooga iyo ka banaanka joogaba madaxa ayay isaartaan warkaa hayso nigde naa warkaa nigde anigoo yonis muusa yonis muusa kulama qabo mamaasanna adigu ka saari maysid ciisaha yaray naagta suulka ku gaadhaa afartan jirkaan sheegayaa afartan jirka ku gaadhay suul sida u cabaysay ee shictimaheega la mooda shicirad shaydaan oo meel saara ee mafeeratadii ee rifanta ee risanta ah ee qalbiga ka bugta
وعلى هذا ما صن وار كعسنا يصير ما ترى وار كعسنا ترى كان ولا عارك أي فؤاد ولا عارك أي فؤاد نك كريف كده حوية دم بلا أتبرك أوجر على يصير يا سبع ضابا وصي كذو جرى على يصير معي هيد آه عيل كوجر راجي على كوجر راجي عبود كوجر راجي بدر أركل الله دول إما ليس سامين أنا أقول كلا قبض ده سكو قبو دلله يا إنسان ده هذاي إشغلت دي رضوان ويجعل له حي نادر رضوان وعيسى كذا ويجعل له حو يجعل له حي نادر إذا أنت هذا دون يسلو قام كوسو أديك يا عدد كذي وواحد دتك كم مرخ مرخ فريانه والله بهذا هذا وطالع دب ماني كسانو سفر إنسان يعلق والله كله حم ودا أيضا حبت أنا وياه لقي بدن تاين هذا كله حو كله حو سول عبتاي نكت سول كعب إنسان شيء جيا ودا أيضا كله حين هذا سامي يا محي هيد سول عبتاي سيل